السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعيق ياسمين واي كسو دبو عافمات في عن حدا ايقو عسب تاي سو دبو ولا ليه كلات للسعودان سيتهين ما في عن تهين سو دواذ سو دواذ ما عن توحي ايتاي ما لين عريامة ايتاي وحكست ان لو حمدي واي الحمد لله والشكر لله انت اصول السنة اقرحنا لسيناك بعدين واسود دعبو تمي ابا ياسمين الهوي عفي الهوي عفي وحكست انا سيسوك وقو حمدني انو سائذي انت هي سنين الهو اياك نسي انا كنوا وقو حمدني الحمد لله والشكر لله هذا اقو عسب تاي سود دبو اذن كان ما انت وحان كهالينا فائدة ذا الهذا هاي جيد كان سنجبيلو اجي ابا ياسمين ساواي هروج قيم واي هروج قللان انا كسينا الصومالي هدان هاي مرك ما انت وحان كهالينا هروج داس هذا ايضا قللان هي ستتنا اوكي ولك فائدة ذا اما انت كهالينا مو جيد ذا سنجبيلو اكتا لك سنجبيل ما ادو واجبنا يا عرك سنجبيش لحظة ويكا عدا هم وقتا هاي كان لحظة لحوكي هاي جالو وكاسا ساس وجالو اوغي هاي وجيدا موكتا ما شاء الله تبارك الله مارك مانتو حان كاد لينا فايدة ده هرود ايلا ده هاي وكو ده هروا الاوغي هرود ده كاسايان انتا انفلمنتوري اني تايم سبحان الله هرود ها دا قدرته عنتا دا يجركاغ ما شاء الله تبارك الله بارك قده كجرو ودجينايا اوغو وحين أوفي عنتاي إيشك جوينتس كا دادا ما أركنو قعنتي دمو جيدو دو قعنت ماشي كوريك سميسي إيو لوب تو كالات قوب كو كالات إيو سمه هو كالات ميلاها سوا ميلاها إي وحيالها جركين أوفي عنين إي فريستان بفا كولية متقانا قعميق فريق منساس ما إيه كرو روماتيس ما إهايسو جوينتس كا إحنوناي قرب كا إحنوناي وحيالها س meelaas oo saqii waxba galaayaan diita ka soo jidka u baahan yahay barar ra galaayo xanuunka naga badanay waayeelka markaas waa soo dacwootamaan marka ay u fiican tahay rheumatismada aad u fiican tahay geedkan waa laga sheekeyay dadka waxaa la yiri sokorooga qabaan sokorta iyadana diabetes kan ka hadlaya sokorooga qabaan way u fiican tahay hayasin hurud qofkii sokoro qabo dhaqtarkaaga la hadal qofkii energigiisa yar yahay oo daciif ah asagana way u fiican tahay anti accident badan ee lada jirkaaga markuu anti accidentigaaga badan yahay uu number fiican ku yahay subhanallah caafimaadkaagana wuu badanayaa ma fahmaysaa waa kaas dhexdiisa soo egya maasha allah marka yaa la yasin waxyaalaha anti accidentiga badanaya anti accidentiga badanaya jirkeena waa inaan ku dadaalno sida huruudaan oo kaleeto marka haddaa samaysato huruud qalalneed dadka fimanka qabaan wax yaroo huruud eh baaqul yar haddii macalgad lagu shubo malab yaniisa lagu daro wejiga marsatid 5 daqiiqo ku haysid wejigaaga wuu isbedelayaa fimankaaga way soo yaraanayaan haddaad jarjarto biyo ku karisid filfil yar ku dirtid korkuumankiisa geedkan aad u balaayo u yahay marka filfil mar kasta waa inaad ku darsato filfil haddaad ku darto huruud shaah ka dhigatid malab yar aad ku darsato cabtid subxaanallah waa yaabaysa dhaxda dhan intuu kaa soo nadiifiyo wejigaagana uu nuurayaa wasaqda dhan uu kaa soo bixinayaa caafimaadana ka qaadaysaa wuxuu kaloo huruud u fiican tahay walaalayaalow afkayga ilaahay wax qeyr qabaa ka keeno liver support liverka maxaa waaye beerka beerka annaka soomaalideen waxaan u dhimanaa beerka inaan ka jirannahay ama sokorow qabno beerka horta dadaa la gubi jira ma xasuusataa soomaaliya dadaa gacmaha ka guban dadaa beerka ku guban dadaa madaxa qanjirada dadaa lagu gubi jira marka beerka cagaarshooga iyo waxaas geedkan aad u fiican yahay liver support you leh beerkaaga wuu caawinayaa wuu ku saa'ideynayaa caafimaadkaaga maasha allah soomaalidana haddaan badannahayna waxaan qabnaa wax la dhaho colesterol high colesterol colesterolkaan ugu batay sababtoo ah hilibka markaan cunayno baruur iyo wax buu leeyahay iyo maqaarka iyo
waa cunaynaa, kolestaroolkii badanaya, ama waxyaalo cuntooyin kala cunayna oo kolestaroolkeena badanaya, nooma fiicno. Kolestaroolkaaga haay haduu yahay wuu soo dejinayaa. Koob shaax ee geedkan jarjar ama iyadiyo budo ee qaado, ku shuba waasaan kuu dhahay digsi yar, baa waxaa rabta jelmad yar, filfil yar ku dhibci, ha ku karkaro cab maalin kasta, subaxii hal koob, galabtii hal koob haddaad cabtid, subxaanallah kolestaroolkaagu degaa arkaysaa. Waxaa kaloo u fiican yahay dadka qabaan high blood pressure. Qofaa maalin hore idhahayaba, arla dhiig karkayga aniga dhiig kar xun ahaayo, geedkan wuu u fiican yahay. Stresskana waa inaan iska yareyno. Stresska maxaa waaye? Buuq lee naga batay. Soomaali haddiina lacagaan raadinaynaa, business aan ku dhex jirnaa, maanta dhan buuq algu jiraa hadal, kana ka dhacaya, kaasa sabayna. Isdaji, stresska yarey, cudubilayso, ilaahay aan isku xirno. Soomaalida wax ka diin badan ma jirtaa liiri, laakiin wax naga stress badanna ma jiro. Haddaan ilaahay isku xirno, tartiib wax kasta inaan u qaadano, stresska aan yareyno, buuqa aan yareyno. Subxaanallah, detox na weya geedkan. Aniga detox waxaan dhahaa burkaanti, waxaa waaye nadiifis dhaxda saxarada, waxa dhan uu soo nadiifana. Heavy metalka nagu jira dhan waa nadiifisaa loo baahan yahay. Shaax ka dhiga ku cab, cuntada markaa karinaysa ku badi, macaagid yar ku biti, filfil ku dar, meeshaa ka isticmaalaysa huruud, fadlan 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 filfil iyadana ku dara. Filfisha iyo geedkan wuu isla shaqeeyaa, nafaqadiisaa soo baxaysa, ma fahmaysaa? Marka cuntada ku darso, aan salaatada ma aragtin markaa cunaysid oo aragtid inaad liin dhanaan iyo wax samaysato, huruudda iyadana ku dar, filfil ku sii darso. Huruud wax yariisa meel dheer ah, haddaad ku darsato alif oyel oo kaleeto ama qal oo kaleeto, filfil yar ku darto, aan salaatadaada ku shubato, maasha allah tabaarakala, caafimaadaan ka qaadaynaa insha allah. Marka hadda waa su-aasha imaanaysa, waxay tahay huruud qoyan iyo huruud qalalan iyada waa mid alla midaa heli kartid. There's no problem, dhib ma jiro meeshaan. Sidii aad ka dhigtid lay noqonaysaa ay dhaheen Soomaali, sidii aad ka dhigtid lay noqonaysaa. Marka huruud qoyanihii ma taala, marka taasna waa u baahanahay. No problem, meeshaan dhib ma jiro. Isdaji, tartiib sotii qalalan kuu taalo, iyadoo dabiici ahle ku dadaal. Marka wixii aad haysatid isticmaal, ha isdhibin meeshaan. Nafsadaada deji, stress levelkaaga deji. Guriyaan rabnaa inaan gadano, ilmo yaraa badanna, usaanaa ka dhacday, maxay aheto anigoo kaleeto, markii mataqaana intaas cunugaan qabaagsan ka dhacay cunuga hebelo inuu iskool aado waayo, waxaan rabaa inaan shaqo hebelo uu helo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسمين ازدجي المهاجة وح الله وحي قير وقدرته ذا إله سينايو إله باور سيناي إله عفمات سيناي إله شغف في عن سيناي دكان بع الله دارت في فرت إله كسيناي قول وين دارت إنا قلت إله كسيناي وحي قير كو إله أنسكحر المسكح ذا عند الجنة إله وحي قير إيسي استرس كدجية ليكرك كولسترول كاسترس كم في عنا استروج يوان لحنونك وحنوك هنا استرس كانوا بدل استرس كان مكو بدايا نفقد جير كانوا واجرانيسا مركا وح كست إلها نسينايو ما شاء الله نا استهنو مركا ما أنت وحن كنت تخصصني فإذا ذا هرود إلا ذهاي هدا إيجو عصب تاي سبسكرايب كاعا نشتي قبل لا كوس صباحي سميسو قبل لا كاعا ريح ولا عليه كلا تصل كل نشسي وح الله وح أبا ياسمين صو سهرت مواني سين إن شاء الله وحن صو سهرة فيديو شيء هدا أربعة يسبت أن كده ده على الله مالن أنا إيه صالحنا فترة ويلنس كابل شانل كده هايو أنا أني جالس أجن وحن صو سهرنا سنين أربعة يسبت أسجن عف ما ذوق هاد لا يا مرك جزاك الله خير سومالي وح خير إيه ما شاء الله إنسدهنو waxaan qeyr ahayn ilaahay ha naga qabto, aan isu duceyno qofkii wax qeyr ah soo gaaro, guri gato ama baawuur gato ama wax ah, maasha allah isbara dhaha, maasha allah dheh, maseerka ka yareey, ishiina dadka ha ku ridinina, ilaahu ishiida dad yiridin. Ayeeya hadda ka hor waxay tiri ilbini aadan jamal ay jabise. Marka maasha allah aan isdhahno waxyaalaha qaarkood aan isu quurno, caafimaadkana aan isu quurno, ilaahay dhinaciisa أن متقانا أن كد ذالنو إن شاء الله. جزاك الله خير مع الوناكس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
walaalaha i weydiinayo malabka intee laga helaa reer Minnesota eh Carmel Mallkaas uu yaalaa waa ujeedaa 221 abaay faadum dukaankeeda waaye markaasa maasha allah tabaaraka walaalaha iga raadinaya inaan toobin u sameeyo habka la igu helaayo waxaa waaye xafiiskayga markasta waxaa la iweydiinayaa toobinaan raba abaayo inaa ii sameyso sax ragganna waa u sameynaa dumarkana waa u sameynaa fitra wellness center aana la iga helaa qofka ballan dhiganayo haddaa ii dhowda haddaa meel dheer ka imaanaysid sax toobin waa sameeyaa maasha allah tabaarakallah fitra wellness center appointment haddaa dhigato aa imaato waa kuu sameynayaa alaabteyda dadka raadinaya waxaa ka helaysaa caafimaad fiican.com waxaan ku gadnaa alaabo badan oo ka mid yahay malabka iyo alaabaha saalaxdaaba dhuleedka gacantiisa ku sameeyo gurigeena isticmaalno buugga abaaya xafsa cooking with xafsa cidda cagaarka cunaan abaaya yasmiin qorte iyo raw recipe-ga aan qoray waxaas dhan caafimaad fiican.com aa ka helaysaa maasha allah sax gabdhahana waa u qiiqiyaa hoosta raggana waa u qiiqiyaa ragga baabasiirka dilay qiiqis aan u sameeyaa hafda xafiiskayga imaadid kuraastaas waxaa waaye kuraasta qiiqinta gabdhaha hoosta infectionka p c o s waxaas dhan hawaa ka shaqeeyaa alxamdu lilaah washukru lilah maasha allah idheh fadlan haddaa alaabtayda dalbatid waxaan kuugu weydiisanayaa inaad ku dadaashid fadlan fadlan adreskaaga saxan ku qor meesha saysan dadka dhib ugu qabsanin adna waqti aysan alaabta kaaga qaadanin oo annagana nalagu soo celinin jazaakallah khayr sax alaabta aan ku qiiqiyo waxaa ka mid ah geedkan jaalaha u jeedid iyo saddex kale afar kalena way jirtaa kan ag yaalana postpartum dhahayana u jeedidna waa maamada gabadha noqotay maamo oo markay dhasho loogu talagalay shaax iyo cabayso maasha allah tabaarakalla naaskan caanaha ka keenaya xanuunka mindhicir xanuunka waxaas dhanna joojinaya maasha allah